kulamo siyaasadeed oo codka kalsoonida loogu raadinayo golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ayaa ka soconaya caasimadda dalka ee Muqdisho. Kulamadan ayaa u dhaxeeya wasiirada magacaaban iyo xildhibaanada golaha shacabka ee laga sugayo in codka kalsoonida ay siiyaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in ay jiraan dhaliilo laga muujinayo hannaanka loo maray dhismaha golaha wasiirada ee dhaarinta iyo codka kalsoonida ay u dhiman tahay. Waxaa jira xildhibaano dhaliilsan qaabka loo dhisay wasiirada magacaaban, iyadoo madaxda qaar ee dowlad goboleedyada ay salugsan yihiin qaabka loo maareeyey ama loo dhisay xukuumadda cusub. Ex xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlay Shabeelle ayaa tilmaamay in dhaliilo badan ay ka jiraan qaabka loo maray dhismaha xukuumadda cusub, arrintaasina ay tahay midda keentay guuxa siyaasadeed ee ka jira ansixinta wasiirada magacaaban ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxa aan ka qarsoonayn inay jiraan maaragtay saluug ama maaragtay diidmo ay muujinayaan maaragtay dad qaarkii oo ay leeyihiin wasiirada waa ku dulman nahay oo dhahaya maba annaga kulihin matalaad oo wixii annaga aan maaragtay xaq aan u lahayn ayaa meesha aan ka la'nahay iyo dad ku dooda annaga maba nooc oo cuntamaan maaragtay wasaaradaha nala siiyey oo kuwa ka magweyn ama ka maaragtay culculus ayaa annaga hankeena uu ahaa iyo kuwa maaragtay sidaas oo kale iyadana aan waxba ka duwanayn iyagana ku haminaya inay iyagana ay helaan wax marka rabitaankoodii markii hore ama iyaga ay ku riyoodeen. Si kastaba ha ahaato, aniga waxaan aaminsanahay marka aan iska soo qaado oo aniga hadda aan idhaahdo adigu laftirkaagu ma yacni ku qanacsan tahay sida wax loo soo dhisay, ma tahay mid cadaalad oo adiga haddaad qof ahaan lagu dhihi lahaa maadaama wax lagu qeybsaday iska yihiin nidaam beeleed 4.5 ah. Runtii saluuggaasi wax lamid ah runtii waa jiraan, laakiin haddana danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo xilligan adag lagu jiro oo ah marxalad ummadda Soomaaliyeed in waqti laga lumiyo aana loo baahnayn inay xukuumadda la fasaxo oo la ansixiyo. Barofesor Dalxa oo hadalkiisa sii anbaqaadayay ayaa tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in waqti lagu dhumiyo dhaliisha laga keenay habka loo qaybiyey golaha wasiirada Soomaaliya. Waxa uu ku taliyey in codka kalsoonida baarlamaanka ay siiyaan wasiirada cusub wixii qalad ah ee jirana dib loo saxo si xukuumadda ay u anbaqaado howlaha horyaalla ee ah gudashada adeegyada loo idmaday. Qabaa'ilada Soomaaliyeed qabiil baa wax lagu qabsaday, dadka sida wax lagu keeno ma aha si waafaqsan ee ku habboon in dadka wax lagu qeybiyo. Waan aaminsanahay cadaalad ma jirto, waan aaminsanahay kalsooni oo qofka maanta dalkaaga iyo dadkaaga waad usoo shaqaysay, waxbaad usoo baratay, aqoontaadii baad ku meelmaraysaa, akhlaaqdaadii baad ku meelmaraysaa oo isa siin kara ma jirto. Hadba qofkii lala jeclaado oo banaanka qofka kale isaga hawshaasi iyo talada ka go-do uu la yimaado ayaa la siinayaa. Annaga hadda aan kula hadlayo kuma qanacsani baan ku iri sida wax loo sameynayo iyo sida wax loo dhisay iyo sida wax loo maamulayo iyo dadka annaga iyadoo awalba la yiri maartay xal baa la rabaa, xaq lama rabay aan ka mid ahay. Haddana dadka iyo sida wax naloogu soo doorayo annagoo oo weliba quantity ubaabasama ayaa daraas quality naloogu darayaa. Haddana waxaan ka sii jecelnahay dowlad Soomaaliyeed oo dhisan oo shaqaynaysa ummadda Soomaaliyeed u adeegta ee aanan ka adeeganin in loo dhiso. Golaha sharci dejinta ayaa la filayaa in ay codka kalsoonida u qaadaan golaha fulinta ama wasiirada magacaaban ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 konton fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha